madaxweynaha cusub ee shacabka reer somaliland dhowaan doortay mudane muuse biixi cabdi ayaa kulan ballaaran oo mahadnaqa la qaatay wakiilo ka mid a guddiyadii ololaha xisbiga kulmiye ee gobollada dalka somaliland oo dhan. Kulankani oo xarunta ololaha xisbiga kulmiye ka qabsoomay maanta ayaa madaxweynuhu mahadnaq ballaaran ugu jeediyey guddiyadaasi, kuwaasoo ka howlgelayay wakhtiyadii ololaha doorashada lagu jiray guud ahaanba gobollada dalka somaliland, waxaana si weyn uu ammaanay doorkii ay guddi ahaan ka soo qaateen hawshaasi ballaaran ee qaranku soo maray. Xubno ku hadlayay magaca guddiga ololaha xisbiga kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa si xeel dheer u sharaxay tallaabooyinka xisbigu guusha u soo hooyey ay qaadeen wakhtigii ololaha, waxaanay u mahad celiyeen shacbiweynihii reer somaliland ee codkooda la garab galay xisbiga muxaafidka kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankan uu la qaatay xubnaha guddiga ololaha xisbiga kulmiye oo wakiilo ka ahaa dhammaan guddiyadii ololaha ee gobollada dalka, waxa uu ku bogaadiyey sidii nafuridda lahayd ee ay uga qayb qaateen guushii xisbiga kulmiye ka soo hooyey doorashadii madaxweynenimo ee dalka ka qabsoontay, waxaanu madaxweynuhu ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan sidii xukuumadda cusub ee dhowaan la dhisi doono xisbiga iyo shacabkuba u wada yeelan lahaayeen xidhiir fiican oo joogta ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in si degdeg ah uu u hirgelin doono ballamihii ay guddi ahaan iyaga oo ka wakiila murashaxiinta xisbiga kulmiye u gudbiyeen shacabka reer Soomaaliland, isla markaana uu cadaalad iyo sinaan ku maamuli doono guud ahaanba shacabka reer Soomaaliland. Sidoo kale waxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xubnaha wakiilada ka ah guddiyada ololaha xisbiga kulmiye u sheegay inaanu marnaba talada ka goosan doonin xisbigiisa kulmiye, isla markaana wixii tale iyo tusaale ah mar walba uga marti yahay.